assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan dhegaystayaal idilkiinba meel walbo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka tartanka shaqsiga ee warbaahinta City oo ah barnaamij tartan aqooneed aan ugu talagalnay daawadayaasha iyo dhegaystayaasha warbaahinta City ku xiran inay uga bogtaan su-aalo diini, deegaani, maadi iyo taariikhi isugu jira, kuwaas oo aan inta badan hadba uga soo xulno meelaha aan isleenahay dadku kuma baraarugsano inay ogaadaan waa ay mudan yihiin. Su-aalahaasi qaybtood waa laga jawaabaa, qaybtoodna way adkaataa in laga jawaabo, laakiin muhiimaddeennu waxay tahay in dhammaan laga wada jawaabo, sidoo kalena abaalmarino ay ku helaan dadka soo wacaya ee dhegaystayaasha barnaamijka, sidoo kalena ay cilmi ka kororsadaan oo uu noqdo barnaamijka mid ay wax ka faa'iidaan. Barnaamijka sanadkan waxaa taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta geyigeenna ee Samtel oo looga bartay adeeg isgaarsiineed oo casri ah, internet xawaare sare leh, oo aan kaa go-ayn iyo weliba ku hadal aan jabaq-jabaq iyo anteena tagtay midna aan lahayn. Miyi, magaalo iyo meel kastoo aad joogto, Samtel waad adeegsan kartaa. Goro ayuu inoo bilaabanayaa barnaamijka saacadii. Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeega dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo bil ah. Inoogu shub mar kale dhammays. Waa maxay dhammays? Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn. Ma heli karaa mid? Ka shubo xidig 1:4 amaba xidig 4:4. Ballanteenu waa shirkadda isgaarsiinta geyigeenna ee Samtel iyo isticmaalka adeega dhammays. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka tartanka shaqsiga ee warbaahinta City oo ah tartan aqooneed ka baxa warbaahinta City. Dhegeystaha ugu horeeya ee qatka ku jiran siinaya, halo, asalaamu calaykum. Salaam walaal. Walaal magaca iyo meeshaa joogto? Hanta wadaag see looga dhegeysanayaa barnaamijka? Waa yahay, waa la socotaa barnaamijka mise waa kuu sharxaa? Haya, nambar qabso. Nambarka 3. Nambarka 3 ee barnaamijka su-aasha ku xusan u diyaar garow. Insha Allah. Waxaad sheegtaa meel magaceed oo marka xarafka koowaad laga reebo noqota wax ay haweenka qaar wadaagaan, marka haddana xarafka ku xiga laga reebo noqda wax ay dadka oo dhan neceb yihiin, oo mid walba sheeg marka koowaad saas waay, marka labaad saas waay, marka saddexaadna saas waa dhee. Mar labaad waxaad sheegtaa meel magaceed oo marka xarafka koowaad laga reebo noqda wax ay dumarka qaar wadaagaan, marka xarafka labaad laga reebo noqdana waxay dadka oo dhan neceb yihiin, meeshaas iyo labada meel oo ka dambeysa laga rabaa. Mar saddexaad waxaad sheegtaa magaca meel magaceed oo marka xarafka koowaad laga reebo noqda waxay haweenka qaar wadaagaan, marka xaraf kale laga reebana noqda waxay dadka dhan neceb yihiin. Way ku bilaabatay soddonkaaga ilbiriqsi. meesha waa galmudug miya? Haye, marka laga reebo galmudug maxaa la reebaa? Mudugaldhaa miya? Haye, mudug yaa wadaago? Mudugga yaa wadaaga marka? Udugga dumarkaa wadaaga miya? Adi barfuum marsatiido? Adiga soo barfuun ma marsatid? Adiga soo barfuunka ma isticmaashid iyo catarka? Maxaad dumarka keliya nooga geynaysaa? Annaga waa is carfinaa mararka qaare.
ويهاي دو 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 مكساي او عدواي وغير دغستيال سواش لو دي دغستي غوري قد سو غلا نسيب كو يلان واي وحايت waxa jirta meel magacyo oo marka xarafka koowaad laga reebo noqdo waxay haweenka qaar wadaagaan marka hadana xarafka ku xiga laga reebo noqdo waxay dadka oo dhan abiyeen meeshaas waa buur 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 waaye xarafka koowaad ee ba marka laga reebo waxa soo haraaya uur uur oo ah haweenka qaar ayaa wadaaga marka hadana xarafka laga reebo wuxuu soo haraaya ur ur dadka oo dhan way abiyeen قرقف جاء الملك الو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته ولا المقع يا ماشا جوكتو موسى سليمان هلقن موسى سليمان عبد الله تولد هلقن سي لو دغيسنا يا برامجك سي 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 هاي النمبر قبسو نمبر كتدبات نمبر كتدبات السبعة نمبر وياي waxay ku leedahay nambarka 7 su'aasha soo socota waxaad sheegtaa magaca tuulada kala barta boosaaso iyo qardho waxaad sheegtaa magaca tuulada kala barta magaalooyinka boosaaso iyo qardho mar saddexaad waxaad sheegtaa tuulada kala barta oo u dhaxeysa magaalooyinka boosaaso iyo qardho isku day wanaagsan sodan librexi waxay ka walaac tahay makasaaye wagaag dhegeystaha su-aasha la weydiiyey waxay ahayd waxaad sheegtaa tuulada kala barta magaalooyinka boosaaso iyo qardho waxaa la yidhaahdaa juurile waa tuulada juurile ama deegaanka juurile waa u mahadsanya dhegeystahaasi sida uu noola soo xiriiray inkasta oo uu calafkiisa noqon waayo halo asalaamu calaykum ولا البوغة كده حبح مقع عاقية ما يشاء جوكتو جسم مختار علي وبوغة بوغة كده حبح فضلا هلو لقد استاذ سي وحا أسامة حينين بوغة وكودها جرو فضلا لقد استاذ سي داتكو أي كوم مقلان أنقنا أن كوم مقلنو بوغة ديغو أن كجرين نسوا تليفون كادي أو رادي يودو ياي اسكفوغي si maqalkaagu u noqdo maqal fasiix ah samtel ayaa taabagelinaysa sitina waad kala socotaan halo asalaamu calaykum asalaamu calaykum saadi cumar dooli subax wanaagsan waa la faaya wajaa wajaa ka waran jiiraanka ilmaha kulli marano is aragayni alxamdulilah unugun waa fiicanahay wajac ma la sheego ayaantan waa la roon yahay ilaahay mahadiis waaye beerihii ka waranbo alxamdulilah haye adiga maalin kasta hal su-aal oo fudeeda lagu fiiriyaa hashaada su-aalna waa adkaataa see la yeelaye su-aal fudud haddii lagu dhiibo adeeg waaye too adeeg haddii lagu dhiibo adeeg waaye see yeelaynaa waa isku daye moo waxaa kaa rabaa horta laynkii idaacadda saa u xufdisay in waxyaabo badan aa u xufdisaa lagaa rabaa oo marka lagu weydiiyo aa horey ka jawaabtid su-aasha aa horey ka sheegtid ma fahanti marka su-aalaada diyaar ku tahay inaan ku weydiiyo diyaar waa tahay moo waxaa sheegtaa diyaar mayido waxaa sheegtaa magacyada 10 tuulo oo jawar hoos timaado sheege
toban tuulo toban tuulo oo jawar hoos timaado raqayl cumar guud leh ko iyo timire labo iyo ku maante maandheer saddex iyo bu mose murdaale ah bu mose murdaale miya murdaale moiku afar iyo halgan shan iyo tinxaw bayxaw lix iyo jor ayn lix iyo tinxaw bayxaw todobo ma kasay isma wax kale maxaa waaye bumaay maagay miya sideed sideeda ku waaya kaluundi sagaal iyo jor soomaali miya waay makaa dhan tahay waayahay sacdi omar dooli qaybaha kale ayaan ku rajaynaya inaad ka jawaabto tuulooyin dhowr ayaad soo celisay jor soomaali iyo jor eylo waa isku hal mid bayaxawna inaad laba mar soo celisay ayaan rajaynayaa waad ku mahadsan tahay isku daygaaga waad qaladay tookada dambe ayaan ku rajaynaya dhegeystahaasi soo qabta ku jiru sii taabtay halo asalaamu calaykum calaykum asalaam walaal magaca iyo meeshaa joogto igu hali magacaaga cabdirasaaq cabdirasaaq number qabso numberka todobaad numberka todobaad numberka todobaad ee barnaamijka aada ayaan uga xumahay dhegeystihii kaa horreeyey ayaa qabsaday waad ku mahadsan tahay isku daygaaga halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullah magaca iyo meeshaa joogto waa ismaaciil oo jooga kaluundi ismaaciil heer kaluundi yaalo kaluundi see lagu yahay anugu fiican yahay alxamdulilah haye number qabso numberka tobanaad numberka tobanaad ee barnaamijka alaakhiru number jawaabta ku qoran su-aasha ku qoran waxay ku leedahay sidan waxaad sheegtaa magaca shan degmo xeebeed oo soomaaliya ku yaalla oo uu magacooda ku bilowda xarafka ba mar labaad waxaad sheegtaa shan degmo xeebeed oo soomaaliya ku taalla oo magacooda uu ku bilowdo xarafka ba mar saddexaad waxaad sheegtaa shan magacyada shan degmo xeebeed oo soomaaliya ku yaalla oo uu xarafkooda ku bilowdo ba way naga idishahay soddon ilbiriqsi u diyaargarow waxan Nine, eight, seven.
7 6 5. اه الو هيا يا موال بوساسه بوساسه كو براو براو اللغو بيداو بيداو سدح بورما بورما أفر آه. هيا بندر بيلو بندر بيلو بندر بيلو الشام مقا بندر بايا بندر بايو بندر باي هيا مقا بندر ولا جواب سؤال جسات كنت يسوى جواب قلد وقاك دقيستها كلون دي نقصه وحي سؤال شلو يدي وحي هايد أحد شركتها مقعية الشن دق معيبات وصمالي يكوية الله أو مقعية دو دقوب بلوضو حرف كباء ووصوله وإيه لكن موسن كجوابين دق بوين كاس وبوساسو بندر بيلا بارقال براوة هي بربرة بوساسو مندر بيلا برقال براوة هي بربرة مردن بي إنان اللي ديكو قادي دونين أيام في ليا هلو السلام عليكم هلو السلام عليكم عليكم السلام ولا المقع عيما جاء جوبتو حسين حسن محمد حسين حسن محمد سودو مقع عادة ما جاء جوبتو عجبت دقني ما داي ما داي وين يا هاي نمبر كم صور نمبر كافراد برنامج كا سؤال شو كوسن وهاي كلها لا يصير نسوا صوتا حلكي أي عربت دوب جيران قبضي أي دلان وها جيرانين هاي استدينت إبراهيم دينت النبي إبراهيم عليه السلام oo reer maka aha oo oran jiray war ninkii gabadhiisa duugayo aniga ha isiiyo aniga ayaa korsanaya si aan gabadhaasi loo duugin mar labaad ninkaas magaciisa ayaa laga rabaa mar labaad waxaad sheegtaa magaca ninkii carab waagii ay carabta duugi jireen gabdhahooda markii ay dhalaan ee haysta diintii nabi ibraahim calayhi salaam ee oran jiray carabtii maka degnayd inta duugi lahaydeen gabadha aniga ayaa korsanaya isii waxaa laga rabaa magaca ninkaas mar saddexaad xilligii carabta ay duugi jireen gabadhii ay dhalaan waxaa jiray nin reer maka ahaa oo haysta diintii nabi ibraahim calayhi salaam markasta oo uu arko nin duugaya gabadhiisana waxa uu dhihi jiray aniga ayaa korsanaya ee isiiya si aan gabadhaas loo duugin haddaba sheeg magaca ninkaas soddon ilbiriqsi أيا ذا يستع كساي اي كو لاطه واغاك دغستي هاد ugu dambeey su'aash la waydiiyay waxa ay ahayd xilliga ay carabta aasi jireen gabadhii ay dhalaan waxa jireenin reer maka aha oo diintii nabi ibraahim haystay oo oran jiray war hadduugina gabdhii inay aniga isiiya aniga ayaa korsanaya ninkaas magaciisa ayaa la waydiiyay jawaabtu waa zayd ibn umar ibn nuvail زيد ابن عمر ابن نوفيل هلو السلام عليكم السلام عليكم نجيستا قد كجرا اما سنتا وياي نجيستا سوى اسمك لويني لحظة نيكول لما تني سدح لما تني سدح يدنك سوى اكرتا هلو السلام عليكم السلام وعليكم السلام ولا المقع اي ماشا جوكتو عبد الرزاق هو جوا حافظ أنت وذا نمبر خمسة
نمبر كسجالات إيه برنامج كا واي هاي سؤال شو كل سنة وديار جروب إن شاء الله واحد شيخ تام قاعدة أبي بكر الصديق رضي الله عنه يديس عمر بن قضاب رضي الله عنه يديس علي بن أبي طالب رضي الله عنه يديس دود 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 ما كسايك ولا عطاه waa ma tan yahay dhageystaasi qadka ayuu ka sii baxay inta aan su'aasha dhamaan waxay ka dhigan tahay ma garanayo een waxa la weydiyay waxa sheegtay magacyada Abu Bakar Siddiq hooyadiis Umar bin Qadab hooyadiis Ali bin Abi Talib hooyadiis iyo Uthman bin Affan hooyadiis radiyallahu anhuma dhamaantood jawaabta Abu Bakar Siddiq hooyadiis waxa la yiraahdaa Salma bint Saqar waxay ku magac dheer tahay أم القير عمر بن قضاب ويدي سحالة إلى ذا حنتمة بنت هاشم عثمان بن عفان ويدي سحالة إلى ذا أروى بنت كريس علي بن أبي طالب ويدي سحالة إلى ذا فاطمة بنت أسد هلو السلام عليكم ولا شيء بقى عين ما شاجوكتو فرعيا أنت وذاك سنة لقد رأي سنة أبرامشك هيا نمبر قبسو نمبر كسجالات برامج كبيرة وكاحو ماي دغستيكا وري اي يا قبصدي وكاغا ما دالين يا اسكو دغاغا يا سيده قروحته بدن يا برامج كا او قيب غشاي كو الى 10 ايات سؤالو برامج كا قبصن كرتا هالو السلام عليكم عليكم السلام ورحمه الله ولا المغا اي مشا جوبتو علي جو حافظ كل يقول المغا علي نور جو حافظ كل علي نور سو دو نمبر قبصو نمبر كلا بات نمبر كلا بات برنامج كسؤال شو كم حصل يسود دياري إن شاء الله البريس والباوات فيسبوك شو سؤال أيوك ويديا هذا بشك سؤال شاس أو كم عنا يفسو مالي البريس والباوات فيسبوك شو أما استعمال كي سفرته سؤال أيوك ويديا سؤال شاس شيك أو كم عنا يفسو مالي جاب مرسدحات البرخص والبوعد فيسبوك شو سؤال أيوك ويديا هذا بشك سؤال شاس وكم يعني أفكا سوماليغا صدنا البرخص هذا يستطاع community نقوله مكانك انت هو فيسبوك بس ما شاء استعمالها هي واي جواب تاعك بس هو جواب غلط ايه ده جيت سؤال في ده يلا ودي فيسبوك مركز تو فرته قيبت هوسه اما قيبت سره لغو قرا كومنتيسكا بوستيادا waxaa ku qoran what is your mind oo ah maxaa ka guuxaya qalbigaaga maxaa kuugu jiro maxaad rabtaa inaad sheegto marka su'aashaas mar walba aad facebook gasho waa meesha ugu horeysa ee ku soo baxaysa waa inuu ku qoran tahay waagu maad alinaya isku dayisa een isku dayay halo assalamu alaykum wa alaykum assalam walaa shee magaca aad meesha joogto يا هي مو دكتور هي نعيم عود خروقات صوغ ماكو هاي نعيم مو دكتور هاي نعيم نمبر كم صوت نمبر كافرات برنامج نمبر كافرات برنامج كا واي هاي الرقم 4 في البرنامج نمبر كافرات برنامج كا هوري يا لو قبصدي واكحو ماي وانا كاغا عذر دارنايا واي هاي كو الا طبعا ايات سو قبسن كرتا نمبر لا قبسدان اسك الهالي ورباهنتو وا سيتي راديو اي تلفزيون كا ياد نغلا سوتان وها برامج كا تابا غلينيسا شركه اسغارسين تكيينا اي سمتي اه سلام عليكم وعليكم السلام
سعديو تعسف عشنا سعديو حس مال اسكيالا يو هل مر لي اقول يا هل مر لي اقول يا بري مكيل غار له وا ايه اه بري الى انا غارسي ان شاء الله وكما تعلم يا سعدي راح كنت تعلم السياسه سيده غاركا اقدر انه صوعه برامشن عن الله يغبرنا ان عرب كده وبنتي ما الله هو قال هلو السلام عليكم عليكم السلام ورحمه الله وبركاته ولا المقع يا مشى جوكتو الياس مكفون عبد انت ولا الياس حافظ انت ولا مياه اه صح نمبر خمسة نمبر ستة حد برامج الرقم ثلاثة في البرنامج هوريا يا الله قبصني وكذا ما زالين يا سمي قاعدة كويلا تبرا يا قبصة كرتا الوقت كالسيف ولكن لا تويت أنا قبص هلو السلام عليكم هلو عطل كروغات مقاعي ميشا جوكتو هلو ورالي أذكر مو قديدو نجمة نجمة وجوكته وما صنع فلا نجيس يسيلو مو مغلو أذكر وقروقات هدي إلى إرادة إن شاء الله برامج جيد كتب قليل سأسؤالا يلقو يدينا يا سؤال شاد إلي فسيسو نغطو لغو مغلال لنبا هلو السلام عليكم هلو السلام عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما قاعد يمشى جوكتو الله سيزرا شركة تسكر زيتا كي يجينا اسمتها لأي برامج كتنا بقلي نيسا قاعد يعني تلفش كسيت رواد كرا سوحتو أكتر تلك شخصية ألو السلام عليكم ولا ما قاعد يمشى جوكتو ما قاعد يمشى جوكتو ملكي وحافظ كل من جوكتو نمبر خمسو نمبر كل حاجة برنامج كا ملكي عدي في عيد كرون مدام كوف في ريو وديار قرو واحد شاكتها مقع السحابي جاء انوالي يستوكن وكمي ده السحابة دي رسول كا نبتقل يا نحري سدوشي ساعته واحد شاكتها مقع السحابي جاء انوالي يستوكن كمي ده السحابة دي النبي جاء نبتقل يا نحري سدوشي ساعته مرسدحات waxaad sheegtaa magaca saxaabigii aan waligiistu kan ee ka mid ahaa saxaabadii rasuulka sallallahu alayhi wa sallam sodon ee bariqsiya daysta يا صحابي وحواي هاي كيف هاي يو الا روح تمسك يا ما كسر هو waye ay dhaysaas waxa la wadaa shaqada magaca saxaabi aan waligaa istukan oo kamid ah saxaabada nabiga nabad gelin aad u shii saate jawaatu amr ibn thabit amr ibn thabit ina barku qoran doontaan ayaan rajaynaya insha Allah laakiin iko la baatri sadax la baatri sadax ay barnaamij ka sameeyay karta shirkadda isgaarsiinta kaliyan samtel ayaa taabagelinaysa raadiya telefishinka sitina waad ka daawanaysa oo aad kala dhigaysaa برامج تاني قوش عشان يدل السؤال سيني قدر لي ضمد لي دب ايه بسم الله markasta meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeega dhameys oo aad ka heliso internet iyo ku hadal aan xadidneyn ku shubo $1 oo kaliya oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo 24 saacadood ah ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo bil ah inoo gu shub markala dhameys waa maxay dhameys
dhamays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xal lahayn ma heli karaa mid gashbo xidig hal eber hal afar gees amaba xidig afar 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 gees balanteenu waa adeega dhamays iyo dhammaan adeegyada ay bixiso shirkadda isgaarsiinta degayageena ee Samtel sido oo hadda qaado waayahay su-aasha ee dhegeystihii la weydiiyey waa uu ka jawaabi waayey annaga ayaana sheegnay 2023 ayaad naga soo wici kartaa nambar la qabsaday dhegeystihii horay isaga ilaali nambaradu waa 11 su-aasha koowaad waxaa ku xusan 200,000 oo shilin soomaaliya tan labaad 3,500 tan saddexaadna 500,000 oo shilin soomaali ah 2023 ayaad soo garaaci kartaa barnaamijka oo aad kaga qaybgeli kartaa waxaad iska ilaalinaysaa nambar horey loo qabsaday si aadan u qabsan mar labaad sidoo kale waxaad ku dadaalaysaa marka lagu weydiiyo su-aalaha inaad isku daydo inaad ka jawaabto waayo isku daygu wuxuu ka wanaagsan yahay isku day la-aanta waxaa laga yaabaa su-aal aad si kale u fahamsaneyd haddii aad raadiso 30 ilbiriqsi inaad ku hesho laakiin haddii aad ka baxdo marka la sheego aad tiraahdo waa ka saaya maxaa saas u dhahay waa ka saaya maxaa aaga baxay inaad dhahdaa suurtagale marka insha allah 2023 ayaad uga qayb qaadan kartaan dhegeystaha khadka ku jiran siinaya waa ka xumahay dhegeystahaasi khadka ayaa ka go-ay barnaamijku waa tartan aqooneedka warbaahinta city shaksi shaksiga oo dhegeystayaasha warbaahintu ay soo wacayaan halo asalaamu calaykum facebook ama youtube haddii aad joogto aad naga daawanayso qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaa jawaabaha halo asalaamu calaykum waalaykum salaam walaashay magaca ko iyo meeshaad joogto ya madiin noo xusantedeg madiin oo hanti wadaag joogto soo dhowow number qabso nambarka koowaad miya haye codkaaga kor u qaad su-aashaada adoo yaqaana yaysan kaabel daroobin haddaan ku fahmi waayo ani waa daminayaa codka kor isaga qaad waxaad sheegtaa magaca ruuxii ugu horreeyay ee fahma in uu nebi yahay nebi maxamed sala allahu calayhi wasalam mar labaad waxaad sheegtaa magaca ruuxii ugu horreeyay ee ogaada in uu nebi yahay nebi maxamed nabadgelyo iyo naxariisa dushiisa ahaatee mar saddexaad waxaad sheegtaa magaca ruuxii ugu horreeyay ee fahma ama ogaada in nabi maxamed sala allahu calayhi wasalam uu nebi yahay 30 ilbiriqsi oo jaanis ayaad haysataa عمر بن الخطاب رضي الله عنه ما كان ده ايه كان ده مو وياي جواب السؤال شاسي وا غلط وغاك سؤال شلو ويديه دغستي ادا نسو وحي وحي اهيد وا شيكتا مغا روح يغو ريهي ايه فهمه النبي محمد صلى الله عليه وسلم ونبي ياي جوابته ورقه ابن نوفل ورقه ابن نوفل وكمدها ددكي هيستي دينتي النبي ابراهيم عليه السلام وياي دغستياشا كلا ايان سين دونا برامجك وحتى بغلينيس شركه اسغارسين تغيغينا اي سمتل او كو هيسا ادغي انترنت او عصريه يا تليفون كو هادل اه او ان مرنبا كا غوين meel kasto aad joogto biyaha dhexdeeda hadii aad la garsho iPhone 12 Pro Max badda dhexdeeda ayaad uga soo hadli kartaa hadii aad sidato kaarka ama nambarka Samtel halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum calaykum salaam wa rahmatullah walaal magaca iyo meesha aad joogto asalaam macmal xaafad intee abdusalaam soo dhow nambar qabso nambarka ilaa xarunta bilaabana abdullahi saxsan ko ila 10 nambar la qabsaday raadii qabsatay hor le ka yaaci ay nambar 7 nambarka 7 dhagaysti ka hor le qabsaday waan kaga maadaalinayaa
dhegaystayaal nambarada iska ilaaliya, qaybihii dambe barnaamijkaynu joognaa nambar la qabsaday ka digtoonow inaad qabsato. su-aaluhu maanta aad ayay isaga fudud yihiin, inkastoo aad moodeen dhegaystayaashu deg deg uu ku wada jiro oo su-aalaha qaar iyaga oo fudud waqtigii ay ku fahmi lahaayeen aysan qaadanayn. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Walaal magaca iyo meeshaad joogto? Xaliim Arsadan joogaa. Xaliim Sadiim miya? haye, horseed see lagu yahay? Waa lagu nagsan. Haye, nambar qabso. Nambar tobnaad. Nambarka tobnaad miya? Xaliimay sacdiyaay, horaa loo qabsaday. Kaaga mahadcelinaya iskudaygaaga iyo sida quruxda badan ee aad barnaamijka uga soo qayb gashay. Nambar la qabsaday, iska ilaali dhegeyste. Lahdan iyo kolo waatiri sadex labaatiri sadex nasiibkaaga ee qaybii dambe barnaamijka inu maraynaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Magaca imay roogtid? Bashiir Cabdiraxmaan, kaalo salaad leh xaafadda Horseed. Bashiir, see lagu yahay Horseed? Maasha allah, si fiican waa lula goon yahay. Haye, nambar qabso. Lambarka shan iyo tobnaad. Alla, Bashiir see rabta aad? Bashiir, waan ku maqlaawan. Nambara kow ilaa toban waa toban iyo shanta oo aadoo ismaxaadani. Kow ilaa toban waay, hay shanta ku darsano ismaxaadani. Soonka maanta sideeda u maleynaa ama sagaal jahwareerka soonka waay. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Halo. Codka kor u qaad, tagna ma wadataa? Maya. Kor u qaad codkana. Magaca iyo meeshaad joogto? Xaawo joogto Kulmis. Xaawo Kulmis joogta. Ayaa nambarada barnaamijka waa la socotay, nambar qabso. Nambarka saddexaad. Nambarka saddexaad ee barnaamijka waa ka xumahay, hore ayaa loo qabsaday. Xaawo cadee faciid karoon wayahay dhegeystaan aan siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga? Maxamed Xasan, kaalas waxaa leeyahay xaafad Antabadaag. Sheekh, magaca ma ii bedelatay? Codkaa ma ii cusbee? Codka magacan kuun bedel leeyahay. Wayahay, nambar qabso. Lambarka toddobaad. Nambarka toddobaad hore ayaa loo qabsaday, waa kaaga mahadcelinayaa. Waayahay nambaro la qabsaday, iska ilaaliya dhegeystayaal. Kow ilaa toban waaye qaybii dambe barnaamijkana waynu maraynaa. Samtel ayaa taabagelinaysa, city waad kala socotaan raadiyaha iyo telefishinka. Su-aaluhuna waa maadi, diini, deegaani iyo taariikhi isku dhaf waaye. Lixdan iyo kow labaatan saddex labaatan saddex ayaad soo wici kartaa haddii aad raadiyaha naga dhagaysanayso. Siddeetan iyo sagaal dhibic eber f m ka hartis ayaad naga maqlaysaa oo ku geedaaman Jawaar iyo deegaanada ku teedsan. Haddii aad joogto adduunyada kale, waxaad nagala socotaa onlineka baraha bulshada ee barta internetka ee citysomaly.com. Waa idinka mahadcelinayaa la socodka, ka qaybgalka iyo ku xirnaanta ee barnaamijkiina. Dhegeystahan ayaa ugu dambayn doona. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Kaxumahay dhegeystayaasi, iyada ayaa ugu dambeysay, wayna ka faa'iideysan weysay. Waayahay dhegeystayaal, daawadayaal, gabagabadii barnaamijkaynu soo gaarnay su-aalo diini, deegaani, maadi, taariikhi isugu jira ayaan weydiinay dhegeystayaasheenna. Intooda badan way isku dayeen inay ka jawaabaan, waase ay ku adkaatay way garan waayeen, laakiin waxaa cilmi iyo cashar ugu filan jawaabihii inagu aan bixinaynay oo ay ka faa'iidi karaan barnaamijkan. Muhiimaddiisa oo keliya abaalmarinta ma aha, ee waa in cilmi laga kororsadaa, maadaama warbaahinta shaqada warbaahinta city shaqada ay hayso ay ka mid tahay inay dadka wax barto. Waxaa barnaamijkan soo saaray anigoo Cabdishakuur Shaashe ah, isla aniga ayaa idinla socodsiinayay. Kaamiradan aad daawanaysaan ee muuqaalka noocan idin soo gaaraya waxaa duubaya Yuusuf Abubakar Ibraahim, kaamiramaan laga qayliyey oo markuu rabo qurxiya. Dhinaca farsamada waa Mahad Joker. Barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta geyigeenna ee Samtel, oo aad uga barateen adeegyo internet casri ah oo caalami ah, sidoo kale iyo adeeg ku hadal warbaahinta city oo raadiyo iyo telefishinkana
waa ay baahinaysay. Tan idinku kulmi doono barnaamijkan barnaamijkayga aniga iyo Bahdi kala qayb qaadatay iyo dhammaan dhageystayaashina soo wacay, kuwii uu qadka u saamaxay, kuwii u saamixi waayey, kuwa isku dayayey, kuwa garanayay su'aalaha, kuwa aanan garanaynin, kuwa faruurta qaniinay, kuwa comment iska baxsaday, kuwa Facebook ka daawanayay, kuwa YouTube ka daawanayay. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Allah inaga wada aqbalo soonka oo ana gaarsiiyo soonkan soonkiisa inagoo muslimiina oo caafimaad qabna. mar kasta meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeega dhamays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo bil ah. inoogu shub mar kale dhamays. Waa maxay dhamays? Dhamays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn. Ma heli karaa mid gashubo xidig 1.5 gees amaba xidig 4.4 gees. waxaan nahay CMG City Media Group. Sifadeenu waa Soomaalinimo iyo sinaanto la helo.